gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Shirmarke Axmed Maxamed Geel iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kulan ballaaran kula qaateen maanta xafiiska maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laamaha dawladda kala duwan ee gobolka Togdheer ujeedada kulankani ballaaran oo goobjooga ka ahaa gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa ahaa wacyigelinta mashruuca tayeynta iyo sidoo kale tirinta shaqaalaha dawladda. Furitaanka kulankani ballaaran ayaa waxaa laga soo jeediyay hadalo kala duwan oo idan halkaas ka hadleen gudoomiye hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland maamulka gobolka sidoo kale to isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Kulankan aan maanta soo nimay xarunta gobolka Togdheer oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha dawliga ah, wasaaradaha oo isuduwayaashii, kulan ay la qaadanayso hay'adda shaqaalaha dawladdu, kulankaas oo daaran xog waran iyo dirdirgelin hawlaha qaran ee u igmo tahay hay'adda shaqaalaha dawladdu ayaa halkan inooga bilaabaya. Dhammaantii waad mahadsantiin inaad kulankan ka soo qayb gashaan. Aynu kaga tashan doonaa arrimo muhiim ah shaqada iyo shaqaalaha dawladda iyo kobcinta iyo horumarintooda. Sidaad la socotaan, dhawaan waxaanu bilaabi doonaa mashruuc ballaaran oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dawladda. Waxaanu u tirineynaa ama aynu xogtooda u baadi doonaynaa si wax loola qabto. Waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirin inagoo madax taabasho samaynayna, laakiin laba shay oo muhiim ah oo ay ka maqnaabayn doonaa doorkeena inaynu kobcinno. Shay koowaad waxa weeye dadkan aynu tirineyno inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado si ay u noqoto xog rasmi ah oo aynu isticmaalno qalabyada kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kala diiwaangelinta la sameynayo, si uga ilaalisay laba jeer qofka meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid 10 sano soo socota la isticmaali karo. Shaqaalaha inaynu tirineyno ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayno iyo qof laba meelood ka mushaar qaato kaliya. Waxay naga maqan dhammaan xogta shaqaalaha dawladda ee waxtarka leh inagu qaban kari lahaa. Sidoo kale kulanka iyaga waxa uu helin doonaa inaynu gudoomiyaha iyo golaha deegaankaba ka sheekaysano xarun inaynu u helno hay'adda shaqaalaha, noqoto xarunta rasmiga ah ee hay'adda shaqaalaha iyo macadkii tababarka shaqaalaha dawladda. In muddada intaynu dhismo iyo dhul helayn waxaanu ka sii fikirnaa inaynu jaamacadaha mid ka mid ah ku sii bilaabanno macallimiinta iyo intii kale rasmiga ah inaynu diyaarsanno si shaqaalaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisuba uu helo xaruntii macadka tababarka shaqaalaha dawladda aqoontooda lagu kubcin leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha oo intan dambe aad iyo aad ugu howlanayd, bal sidii gobolladana laysu soo gaarsiin lahaa shaqaalaha dawladduna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo. Hadday tahay qofku dee markuu daa gaadho oo ogtiino in dee booskiisii la bedelaaba muhima si adeegii dadka loo qabanayay uu halkii uga sii socdo, in daa yar soo gasho. Waa inaynu helaa xilli qofku uu ka tegi karo shaqaalaha 30 markuu shaqaynayayba, ma markuu 65 gaalaaba, ma markuu 70 jir noqdaaba, ma markuu 90 noqdaaba. Waxaad arkaysaa 80 jir ama 85 jir akaadidii uu ka caynin oo haddana shaqaalihii dawladda ah halka kii uu dhalay ama kuwa awooga uu ahaa dee uu soo shaqo tegi lahaa. Taayadii runtii waa waxyaabaha runtii caqabadaha ku ah inay howlaha qaranka loo igmaday wasaaradahani in ay gobollada si fiican uga socdaan. Waa in lala qabtaa caasimaduba, hase yeeshee maanta haddii ay hay'addii shaqaaluhu wax inoo soo diyaarisay waan soo dhoweynaynaa. Waa Khalid Bakayle, fogaanada ku xortay Star TV, Burco.